maanta doonaya inaan horeal tv la wadaagno ee barnaamij xirtiisa leh oo bari han dambe ee waa afweyn oo daawul ba jirtay laakin hadda laba jibaarantay oo aad moodisid in dad ka shaqeysanayaan waa ganacsi oos oo faa'iido badan leh ay ka helayaan wax la leeyahay wax soo dartaa $15,000 qaar waxa la gaarsiyay $18,000 daa macnaheedu waxa weeye dad ba jira ka shaqeysanaya oo fududeynaya dawadayaal halkan waxay kula sugan barasare axmed najad oo kamid barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha gobolka togdheer waxaanan wax ka weydiin doonaa qoraallo uu maalmihii u dambeeyay ku baahinayay barihiisa bulshada kuwaas oo kaga hadlayay shabakada abaabulan oo uu sheegay inay ka daabulayaan daayirta deegaanada kala duwan ee soomaalidu ay degto professor soo dhawow telefishinka caalamiga horyaal tv soo dhawow maalmihii u dambeeyay barahaaga bulshada waxaad ku qoraysay qoraallo kala duwan oo aad kaga warramaysay dhacdooyin la yaab leh kuwaas oo ka jira gudaha soomaaliland iyo sidoo kale shabakada aad sheegtay inay abaabulan yihiin oo ay u abaabulan yihiin inay daayirta tahriibiyaan arrimahaas maxaad noga sheegi kartaa waxaan maanta doonayaa inaan horyaal tv la wadaagno ee barnaamij khatartiisa leh oo baryahan dambe isoo taraayay oo xaalad culus oo wadanka ku soo waajahan inay jiraan shabakado waaweyn oo isku xiran oo waxa weeye dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka jira kuwaasoo guraya ama ka dad guranaya dhalinyaradii keeniyana aafada weyn ee tahriibta ah weligeeda tahriibtu jirtay oo wadamada afrika guud ahaan ay ka jirtay innakana inoo ahayd dhibaatooyinka ugu waaweyn culus ee dalkeena ka jira laakiin waxyaalaha soo kordha waxaa ka mid a dareemaysid ilmihii yaraa oo jooga magaalada barco ama gobollada kale ee somaliland oo aan wax dhaqaale ahayn oo aan shilin hayn in uu si deg dega loo ambabixinayo loo tababashaynayo safarkiisa aad moodaysa safar qusaysan marka ilmaha liibiya la gaarsiiyo ama qofka dhallinyarada ee tahriibaya waxa weeye tahriibtiisa laga soo shaqeeyey la gaarsiiyey liibiya waalidkood barla oon waxba ogeyn ayaa lala soo hadlayaa waxa laleeyay waxaad soo dartaa $15,000 qaar waxaa la gaarsiiyay $18,000 daa macnaheedu waxa weeye dad baa jira ka shaqeysanaya oo fududeynaya ganacsiga dadka kharashaadkii uu qabay marka laga jaro waxaa laga yaabaa lacag dhowr iyo $10,000 waxa weeye in laga faa'iido taasuna waa arrin damiirka ku xun ilmaha yar marka la kaxeeyo halkaa la geeyo waqti deg dega haddii lacagta loo bixin waayo oo muddo kooban la diri waayo ilmaha xabad baa lagu dhufanayaa kuwa marka lacagta laga shubtona baa la dila lagu oranaya waa laga shubtay waa aafo weyn oo daawul ba jiri jirtay laakiin hadda laba jibaarantay oo aad moodaysid inay dad ka shaqeysanayaan waa ganacsi culus oo faa'iido badan leh ay ka helayaan sidaa daraaddeed waxaanu baaq dheer ugu dareynaa dowladda somaliland inay arrintaa dadkii wadanka laga xaaqayo dhibtaa weyn keenaysa inay dee laga howlgalo oo la ogaado cidda fududeynaysa ee ka dambeysa ubadka yaryar inay wadanka ka saarto waxaan soo jeedinaynaa waalidiinta laftooda waxa weeye inaanay ubadkooda ay ka warhayaan oo ay marba la socdaan marka ay dhahdaan waa tahriibaynaa ama xaaladaasaan u gelaynaa waxaa laga yaaba xaalado badan oo ay waalidku baajin kar lahaayeen inay jiraan laakiin aanay dee marka dambe aanay waxba ka qaban karayn oo culayska intaa lee ku keenaysa waxaa la intaan culayska intaa lee keenin waxyaalaha ubadka lala qaban karayo inkastoo mar walba waalidku ay u dhibarsan yihiin wax ka qabashada waalidka caruurtooda haddana waxaa muhiima wax badan oo la fududeyn karo inay jiraan oo dalka gudihiisa waxla badan lagala qaban karo shabakadaha aad sheegtay inay tahriibinayaan da'yartii dalka oo ay si bilaasho ku qaadayaan islamarkaana ay ku wacyigelinayaan qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo islamarkaana wax looga qaban karaa loona baabiin karaa waa qaab nooceeya waa fududahay cidda u taallaana waa dowladdeenna weeye dowladdu inay indhaha hoose ku eegto oo aada ula socoto cid kasta ama waalid kastaoo ilmihiisii la kaxeeyey cidda kaxaysay si yaro fudud ba loo ogaanayaa dadkaa kaxeynaya waa inta sharciga la hor keeno weeye waa in sharciga la hor keeno oo qofkii u kaxeeyey oo waddan ka saaray dee aawaday u tahriibay ama dal shisheeye la geeyo ku dhintay dhaqaalaha intaa lagdee waxa weeye marka in sharciga iyo qawaaniin baanu leenahay lagu fuliyo ciddii waxaa ka dambeysay oo si deg dega loo dabagalo sababto waa aafo weyn oo keenaysa dalkan inuu waxa weye meel adag laga dhaqaal ahaan iyo dadkeeba ay iska raacaane kaasi waxa uu ahaa barasare axmed najaad oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee horyaal t v magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer kamaal xaaji cabdiraxmaan iyo cabdirasaaq baradho wararka telefishinka horyaal